السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان باقيات هاودا نغلا حري داي كولانتي وعن او وناكسن ميل كستو يقوب كستو تكسو غنتهين كسو دوادا وركي عالم كويدين كايمان دونا استوديها كوباد تيفيغ استار كولي يهي مغالا دهال جيسا قضبادا وركا عالم كاد كودا وان دون تان نوحا كميدا baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay kalsoonidi kala noqdeen golaha wasiirada ee maamulka Puntland gudoomiyaha xisbiga muhaafidka ee kulmiye ahna musharax xamed xuwine xisbigaasi muuse biixi abdi ayaa waxa uu ku soo laabtay magaalada hargeysa iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyay wasaaradda hawlaha guud ee Soomaaliya ayaa waxay amar ka soo saartay in aan la dhisan karin dhul dan guud ah oo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasaaradda dastuurka ee Soomaaliya ayaa waxay kulan la qaadatay qulbajooga dalka kuwaas oo ay kaga hadlayaan wax ka beddel lagu sameynayo dastuurka waddanka. Mucaaradka waddanka Venezuela ayaa waxay dadweynaha waddankaasi ugu baaqeen inay isugu soo baxaan waddankaasi dibadbaxyo ka dhana dawladda waddanka Venezuela. Riyata aanu jecelahay hawada naga daawanaysa intaasi waa qodobada wararka caalamka kuwada ugu doorka roon leh. Balse intaynaan u gelin qodobada iyo qodobo kale faahfaahintooda ku soo dhawaada qadar adeegga bulshada.